inta lahayd maamulka khaatimo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaraxi dhawaan ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya kaas oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku hoobteen madaxweynaha maamulka khaatimo iyo ku xogeenkiisa ayaa tacsi u diray eheladii qaraabadii qoyskii ku gooray qaraxaas ka dhacay iskooska Soobe magaalada muqdisho waxaana goraalka ka hadlay qaar ka mid ah culimada gobolka aan iyo madaxweynaha ku xogeenka maamulka khaatimo maxamuud cabdullaahi cali caanoon madaxweynaha maamulka khaatimo wasiiray xilbana kale اللهم اجرنا من مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلنصبر ولنحتسب كل شيء هالك الا وجهه له الحكم واليه ترجعون كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام مصيبتها وين هلكا كدعدي الله سبحانه وتعالى هاي نقاب المريو وحكى خير بدنا الله نقول بدلو intii dhimatay ilaahay uu naxariisto inta dhaawacana ilaahay u booga dhayo dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo wixii horeba ka daran ayay arrintaasi noqotay abidkeedu waa booy jiray tanisa waa gawa buuri ninkii shaacirka ahaa meel lagu halaagsamay oo lagu baabaay ilaa wixii guryaha ku jiray iyo wixii wadooyinka marayay waxaan usoo fariisanay maanta meesha annagoo ah dowladdii khaatimo oo uuna hogaaminayay madaxweynuhu inaan fadhiyay maka in aanu u tacsiyeyno dadkii ku dhintay dagaal dadkii ku dhintay qarxii ka dhacay magaalada muqdisho ee ay soo maleegeen dadka gacan ku dhigliyaasha damiirka daran ee aan diinta islaamka ku shaqayno waxaanu dadka ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo naxariistii jannana ka waraabiyo inta nool ee dhaawacanna ilaahay u booqdayo dadkani waa dadkayagii waa ka dhalannay waa la dhalannay waxaan laalay iyo waxaanu hiibii hoobahayna waa diyaar baan unahay kolanu dhiigayga bixinno aad baan islaamiyaan waxaan ku wareejinayaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhibaatada ka dhacday xamar iskoyska suuqo dadkii hadda tiro suganba aan laga hayn dadkaanu sawiradooda aragnay ee lagu gumaaday ee aanu aragnay iyagoo huruushooday gacmahoodii iyo lugahoodii iyo madaxoodii oo huruushooday dad muslimiinahays waxaa iskuma sameeyo oo ayaa daro dhibaatada iyo colaadda dadka ka dhaxaysa in xal loola yahay laakiin haddana dagaal kasta marbuu bilaabmaa marna waa dhammaada ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalkaa sokeeyey ee waxaan dhibaato ahayn ama mado u ahayn oo rajo ka dambaysaan usan u muuqan ilaahay in dadka mas-uuliyiinta labada dhinacba dhinac walba in caqli iyo xikmaday helaan dagaalkaana naga soo afjaraan ummadda halkaa ku hoobatay heladoodii waa u tacsiyeynaa intii meesha xaqdarada ku dhimatayna ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabriga ilaahay uu waasiciyo ilaahay inuu u naxariisto jannada firdowsana uu geliyo annaka oo soomaali ah arrintaas waana dhibaysaa xamar waa naga dheer tahay laakiin dee waa u damqanayna dadka walaalaha iyaga ee sidaa ugu dhintay ee qadiyad la-aanta lagu xasuuqayo waana dhibaysaa ilaahay caqli iyo xikmad baan uga baryaynaa dadka hogaamiya iyo kuwa xukuumadda aba inay caqli iyo xikmad helaan ay ka soo afjaraan arrintaa oo bal shishablana lagu dayo oo bal wada hadallo iyo nabadna yoolka halaga dhigto inta u soo gurmatay ee dowladda iyo dadka turkigu ka kow yihiinna waa u mahadinaynaa haddaynu soomaali nahayna maanta arrintaas waa ina wada taabanaysaa halaana wixii loo tari karo dadkaana inaan la hakran wixii loo tari karaba in loo diro loona gudbiyo sidaasa ay xaquna uu yahay waa cismaan ascaro dhagjar wararka telefishinka caalamiga ismaano news magaalada buu hoole